dowladda soomaaliya ayaa warwaxa ay ka soo saartay qaraxii lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee gobolka gedo warkan fahfaahintiisa waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray waryahayaga ismaaciil aadan bariise dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaah ay ka hadashay qaraxii lala eegtay allaha u naxariistay taliyihii hay-adda nisa ee gobolka gado kaasi oo ku geeriyooday qarax lagula eegtay duleedka degmada luuq ee gobolka gado taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya mahad maxamed salaad uo marka hore tacsiyey u diray qoyska qaraawada saraakiisha iyo xubnaha hay-adda naba sugidda iyo sirdoonka qaranka geeridii ku timid allaha u naxariistay abdiraxmaan cabdulaahi bakaal kooke oo ahaa taliyihii hay-adda nisa ee gobolka gado ayaa waxa uu sidoo kale codsaday in baaritaana dhab ah lagu sameeyo kiiskan qaraxa bakaal waxa uu shihidey isaga oo xaqa u taagnaa naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka loogu dulqaadi lahaa cadowga khawaariigta ah ayuu yidhi taliyaha hay-adda nisa mahad maxamed salaad taliya mahad salaad ayaa sidoo kale waxa uu amray qeybaha baarista iyo hay-adda h nisa waxa uu sheegay in si dhab ah loogu sameeyo baaritaan kiiskan geerida allaha u naxariista taliyo bakaal mahad salaad waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka dalka looga saaraya laguna bartilmaamaysanayo saraakiisha al-shabaab uusan joogsin doonin xanuun kasta oo soo gaara geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo dadka ayuu yidhi taliyaha hay-adda nisa mahad maxamed salaada abteehnka solibal magaaledamqdsho